ومن أصلاً صاحب يلا هل كان هو سيتي إف إم وقد كده جيسي نيسان موجودة سيديت نيو سجال دي بعبر ميجا هارتس جوهر ينواح جدا يا نجم خليسان أونلاين كبرها برشدة إيو برت إنترنت كأن كل النهاي سيتي إف إم سمارت كوم وهابين أحد أسيت جيسو سنين يا لسود بين يا تاريخ دو واحد الماميسا سدح ذا بشكو واد جنوري سنة لباتن لباتن واحد كسو دباتن ساحب يال برامج وريدك عاوية سوماليا اوربايين تسيت يفهم خضو بداني دينكوكو هايان واحا كمدا شعبكو كو داخن مامولك بونتولان او وليكا خيلو دامين اياه ديدي دلعقا هاشيلنكا سوماليكا مامولكا قل مدوك او عالبيوتيو كخوضي ديگان هوستاقا دوسمريب مدحبينكو حيجينكا بونتولان او كو باخي إن لغا هورتاقو نفخو درد دالكا كوسي باهيسا wasaaradda amniga gudaha oo sheegtay in ay dib u dhis ku sameyn doonto xarumaha dawladda madaxweyne lafta gareen oo la kulmay safiirada dawladaha turkiga iyo qatar iyo wasaaradda amniga dalka oo amar ka soo saartay hubka la galayo garoonka diyaaradaha ee aadan cade khudbadaasi iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan saaxiibyaal inta uu hawada ka baxayo barnaamijkan caawiya Soomaaliya ee uu soo saaray saaxiibkay Umar Guux anigu Abuukar Cali Cadaawe ah ayaa halkan idin kala socodsiin doona daacad ayaa farsameynaya balse intaasii oo dhan waxaynu ka horumarinaynaa wararka caalamka aan ka codsado Umar Guux oo istuudiyahay ugu la sugan Umar aad ayaa maasantay Abuukar Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdu uu hoggaaminayay maanta waxa ay gaareen xirada ciidamada Beledoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose halkaas oo lagu tababarayo ciidamo ka tirsan kuwa dawladda Federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa militaryga ee howlgallada kala duwan ka wada gobolada dalka Soomaaliyeed safarka ayaa ra'iisul wasaaraha waxa ku weelinayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Noor taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya General Udwa Yusuf Raage iyo xubno kale oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ciidamada kula dardaarmay inay yihiin kuwii dhowri lahaa xuquuqda dumada Soomaaliyeed isla markaana ay ku dadaalaan dardargelinta howlaha shaqo ee horyaalla ee bulshada Soomaaliyeed ay u hayaan madaxweynaha dowlad goboleedkan ee Shabeellaha Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe waxa uu shir gudoomiyay kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedkan ee Shabeellaha oo toddobaadkan warbixino kala duwan loogu dhageystay wasiirada wasaaradaha qaar ee ka howlgala dowlad goboleedkan ee Shabeellaha madaxweynaha ayaa dhanka kale waxa uu warbixino ka dhageystay saraakiisha laamaha amniga ee ka howlgala dowlad goboleedkan ee Shabeellaha iyadoona uu ku booriyay inay sii wadaan howlgallada kala duwan ee ka sameynayaan deegaanada dowlad goboleedkan ee Shabeellaha kulanka golaha wasiirada ayaa toddobaadkiiba mar la qabtaa iyadoona looga hadlo xaaladii ugu dambeeyay ee ku soo kordhay dowlad goboleedkan ee Shabeellaha madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cali Cusmaan Garaash ayaa waxa uu magaalada Garoowe ka daafuray shir wada tashi ah oo looga hadlayo ka hortagga nafaqo darrada ee gobolada dalka iyadoona madaxweynaha ay ku weelinayeen xubno ka socday xafiiskiisa iyo sidoo kale hay'adaha WHO iyo hay'ado kale ee gargaar ee ka howlgala dowlad goboleedkaasi Puntland isla markaana uu sheegay in muhiim ay tahay in la dardargeliyo howlaha caafimaad ee loo hayo bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku dhaqan maamulka Puntland gaar ahaan magaalada Garoowe madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib safar shaqo oo uu ku joogay waddanka Turkiga iyadoona halkaas uu kula soo kulmay madaxda waddanka Turkiga oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga iyo xubno kale oo ka mid ah dowladda waddanka Turkiga waxa uu lafta gareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho uu kula kulmay safiirada dowladaha Turkiga iyo Qatar iyadoona uu ka xog wareystay xaaladda dhaawacyada la dhigay isbitaalka Erdogan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho kuwaasi oo ku waxyeeloobay weerar ka dhacay waddada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qoryaha lala galo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in wax hub ah aan lala geli karin gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kuwaasi oo ay wataan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya hase yeeshee wasaaradda ayaa sidaasi oo kale waxay sheegtay in kaliya ay hubka la geli karaan ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya
gudoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Marka laga reebo intaas, waxa ay dhammaan bashar darro ku tilmaantay in hub ay la galaan mas'uuliyiin kale ee ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana dhammaan lagu amray ilaalada mas'uuliyiinta kale in ay ku reebaan ilaaladooda iyo macluu hubkooda iridda hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maamulka galmudugna waxa uu ku dhawaaqay in ceelbiyoodyo ay ka bajinayaan deegaan lagu magacaabo Afweyn oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku sugan yihiin dad xoolo dhaqata ah, in muddo ahna aan halkaasi la geynin wax gargaar ah, iyadoona hadda uu ku dhawaaqay maamulka in la dhisayo xarumo waxbarasho sida iskuulada iyo dugsiyadii Qur-aanka Kariimka ee lagu baranayay, iyadoona wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedkaasi Galmudug uu xariga ka jiray iskuul hoose iyo dhexe ah oo ay wax ku baran doonaan caruurta ku dhaqan deegaanka Afweyn ee hoosega magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedkaasi Galmudug. Wadaana saaxiibayaal weyga, intaas wararkii caalamka aan dib idinkugu celiyo barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya iyo Abuukar Cali Maxamed. aadaad umaadsantaha Cumar Guux. Marka la habeen wanaagsan saaxiibayaal, aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad ku maqlayseenba. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dardaaran u jeediyay ciidamada xoogga ee ku sugan xeerada tababarada ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana safarka ku wehelinayay wasiirka gaanshaadiga xukuumadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno kale oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwa ay ku heertaan ummada Soomaaliyeed loona baahan yahay in ay ka shaqeeyaan amniga, waxaana saraakiisha ciidamada uu kula dardaarmay in ay sii xoojiyaan dadaalkooda ku aadan dardargelinta amniga gobolada dalka. Waa kan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale oo dhowr ah. Inaan indhaheeyo ama daraasadeeyo ama aan u kuurgalo xaaladda waraalahay ciidamada kumandoska danab ay ku sugan yihiin, taasoo muhiimad ii siinaysa inaan ogaado heerka aad ka joogtaan aqoon ahaan, awood ahaan iyo tababar ahaan. Waad ogtihiin waxaan rabnaa in ciidanka Soomaaliyeed uu xoogaysto, awood yeesho, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa idinkana inaad noqotaan ciidankii ugu xoogga badnaa oo arrintaas ka dhabeeyo insha allah. Idinkana waa idinku tashanaynaa, idinkana nagu tashta. Waa mahadsantihiin. Booqashadaydii aan ku yimid Balidoogle aan ku soo booqday ciidamada aan har iyo habeen dhiiggooda, xooggooda, maskaxdooda aan ku jifno, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ku xisaabtamayso inay cadowga ka ilaaliyaan, xaqiiqdii aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa ciidamada danab iyo dhammaan ciidamada qalabka sido ee u horay naftooda, xooggooda, inaan intii dhimatay aan Ilaahay ugu baryo inuu naxariistii janno siiyo, ayna ahaayeen rag shuhadaa ah. Intii dhaawacan oo hadda dhaawacan waxaan Ilaahay ugu baryayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bogsoodaan. Waan ku faraxsanahay ogaada shacabkiina idinka ayuu ku seexdaa, magaciinna ayuu ku jiiftaa, la'aantiin waxba ma qabsan kara shacabka. Ka dowlad ahaan annaga waxaa naga go'an inaan mar kasta idin garab istaagno, diyaarna idinkula nahay wax alla wixii awooddeenna ah, boqolkiiba boqol inaan idin garab istaagno. Aniga ku hadlaya magacayga, magaca madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo dhammaan magaca xukuumadda iyo dhammaan magaca ummadda Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin, waa idin hambalyaynayaa. Insha allah markii koowaad maahan waa soo noqonayaa, sidaan u barta waaye insha allah. Waxaan rajeynayaa jeneraal Odowa ka codsanayaa next time frontier inaan idinla tago. Waa ra'iisul wasaare Roble. Puntland, culayska hadda lacagaha inaan naga la qaado, sababto waxaan ahay niman shaqaysto, niman xooggooda ku shaqaystaanahay. Waa xoogsatada ku dhaqan maamulka Puntland. Weli waxa ay sheegayaan in aysan haysan xorriyadii lacagaha shilinka Soomaaliga ah, ay wax walba uga iibsan jireen badeecadaha qaar. $10 hadda waxaan ku qabnay 1.1, aa waxaan ku qabnay dhibaato, sababtoo dhibaatada aan ku qabnay waxay tahay ninkii $1 hadda $1 iyo bar aa u dirtid
شعب ايكو جران ماموين داقه ايام مدحوينها بنتولان سعيد عبدالله داني وقوبا خي ان اي وحكا خبتان حالتا دي دي دلعقاها شلنكا سوماليقا حيلي مدحوين داني او هريقو آن وقخا تاي مورن كهري ييسوخا سريف كالعقاها دولار كا واقوان خار كمد اه شعب كا او باخان او ديريا مدح دا بنتولان خد العقاها انا نقال الخاضر سببتو عانا اي نمن شقيستو نمن حوقو دكو شقيستان اي وعلى يابا إن لي رادو ما أنت أنصح شخصته على يابا وعن لمن شن ثمان دولار عن لمن أو ستة دولار لح دولار مال هذا أنصح شخصته على يابا ثمان دولار وهذا وحنا كقبلني وان بونت وان أو حنا كقبلني دباتو سبتو دباتو لان كقبلنا هاي تاي نكية عال دولار هذا عال دولار يبرع ودرتيد وعقربته ببونت معنا أفر دولار الناس كاجر هال دولار يبرع مكوجر هذا نجعنت مكوها هاي طوان كدولار إنان هذي وصي وقف كهوك السوش قصنا لشان دولار بميالو كسهلا أي ليه دولار بكسهلا لو دولار بمرمر كسهلا لو دي دولار إنان طوان دولار نسوس قصنا محاضو انتك كين كرا وامي ونو محاكرا ما دولار دي إني سنتيار كي يو وي إيماو فرطان كرا إنا هاش كي دولار دي بي إنا سنتيار واتن كسنتي طوان كهوك سنتي كونتان كسنتي إني مجوس عسيسار وامي إني بيسو كشال لغاية بسدح دولار حدث ملحوينا أنا وحاسيري وانكو ورقبنا ونسو قارتي فرري معا هنا زيري طبان دولار كير مدر سميسو حدث ملحوينا وحان وشيغيا حدث أن هاي أمدي سوماليات نوع اي نقو طبع انان طبان كا دولار او ليري وحان ربنا اني ليري اسكسو واجي اني ويراتسو العقتة دولار كا ربي دان كدارت ربي الله ما كدارت صدح لي صدح دراره ربي خلاص انا هيست ايا قاعد تشك بس في الماء يجي تشود انا ابا كل خره كلام دولار ما ما كبر انا ما هيست ما انا هيري كره ما له وين الدنيا ادي ما حكم او ولي وناد يا شرف نغ مرن خير الله كسي خطور انا الله كوسو بي بقول كده بقول سغاش وحل كبر يلنا الى ملان دل سلعت خير كان نصر ساكله magaalooyin ka mid ah maamulka Puntland ayaa waxa ka dhacay banaan baxyo looga soo horjeeday diidida lacagaha shilinka Soomaaliga ah madaxda maamulkaasi oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaah Danni ayaa ku amray dhammaan shirkadaha iyo suuqyada sarifka lacagaha dollarka ah in ay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga ah oo ay dadka diididiisa cabasho badan ay ka muujiyeen markaan galmudug ayaynu eegayna maamulka galmudug ayaa ceel biyoodyo ka qoday deegaanka hoostaga Doosmareed waxaana bulshada deegaanka ay dalbadeen in laga gacan siiyo dhismaha xarumo u gooni ah Zakariya Usmaan Cabdi Zakilofor bixintana soo koobo maamulka galmudug ayaa balan qaaday in deegaanka afween ka qodi doono ceel biyood lagu talagalay dadka halkaas ku dhaqan gudoomiyaha degmada Doosmareed iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka galmudug ayaa sheegay in shacabka deegaanka ay u dhameystiri doonaan baahiyah kala duwan ay qabaan bulshada aan dhanka kale ay bogaadiyeen isku tashiga sida iskuul hoose dhexe oo xiriga jiray wasiirka xogaanka wasaaradda waxbarashada galmudug waxaan xoojinayaa codsiga deegaanka laga soo jeediyay wasaaraddan loo soo jeediyay intii baxrun uu qabtay maahan inta dhiman wasaaraddu inay buuxisaan codkii caasimadda ku xoojinayaa waana in kala shaqeynayna anaguna hadii ilaahay yiraahdo ceel hadii ilaahay yiraahdo deegaankan loo qodo maala u galnaba aniga shaqadaas qaybtaas ku maqan hadii ilaahay yiraahdo hadaa adin waana hubaa hadaa adin kalsooni igu dirtaan ilaahay subhanahu wa ta'ala aan u idmo inaan soo helayo ceelka ma dirtaan horta deegaankan inaan wasaaradda waxbarashadana la daba soconno inay keento agaabkii wixii loo baahnaay waqti aan gelinno wasaaradda caafimaadkan aan ku xoojinno in caafimaadkii keen gudoomiye go'o qorona har iyo habeen loo daba socdo haqa deegaankan oo leeyahay caasimadda ku baqan deegaankan keen Zakariya Usmaan Cabdi radiyaha telefishan ka city jawhar aadadu ma santa zaki madaxweynaha ku xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ahmed Cilmi Usmaan Krash ayaa ku baaqay in laga hortago nafaqo darrada dalka ku sii baahaysa xilli uu ka qayb galay shir looga hadlayay sidii sare loogu qaadi lahaa ka hortaga nafaqo darrada ayuu waxa uu sheegay madaxweynaha ku xigeenka ee Puntland Ahmed Cilmi Usmaan Krash in laga hortago nafaqo darrada dalka ku sii baahaysa waa kana madaxweynaha ku xigeenka oo ka hadlay arrimahaasi iyo arrimo kale oo dhowr ah xubnaha ka soo qayb galay
oo aqbalay yaritaankan inaan halkan shirka kan sharaf talee isugu nimaadno oo mahadcelinaya waxaan bogaadinayaa xafiiska abaabulay oo runtii sidan aad iyo aad aan ugu qanacsanahay runtii aanu qaan ku soo abaabulay waanu mahadcelinayaa intaa haddaan ka gudbo waxaynu maanta isugu nimi shirka kan aynu isugu nimi ee ah sidii wax looga wada hadli lahaa nafaqadarada ama sidii nafaqadarada wax looga qaban lahaa waxaan aada iyo aada ii farxad gelinaysa intaasoo maxay tahay mas-uuliyiin ahoo isugu timi waxaan isleeyahay halkeedayba ku qabsoon tahay wax ka qabashadii waa u dhantahay waayo intaasi waa wada mas-uuliyiin waxay sii fiir garaynaysaa in dee ka badan oo ama dalka intii joogtayba bay wixii halka soo baxay ku maaxayaan anigu roolkaygu waxaan ahaa inaan yarna quweeyo shirka maxay ahaytay wacyigelin wixii technicality ah maxay ahaytay ama wasiirka ayaa ka hadlay ama agaasimaha waaxdaas oo dhan kale maxamed baa ka hadlay runtii oo si fiican labaduba ay u sharxeen una daadejiyeen marka anigu waxaan u malaynayaa roolkii waxaanu ahaa furitaanka iyo mahadcelin iyo inaynu wixii halkaa ka soo baxa marka doodeennu ay soo dhammaato wixii ka soo baxa inaynu fulinno oo isla ogaano oo ka ballan qaadno waayo nafaqadaradu waa wax aynu wada ogsoonahay waa cudurada dilaagaabay ka mid tahay caruurta Soomaaliya ama dunidaba dhibaatada ay ku hayso ama sida ay wax u dhinto waa la soconaa sidan uu sheegayay hadda wasiir ka hadlayay hooyooyinku iyaga qudhooday dee taabanaysaa iyaga caruurtii maxay ahaytay in wacyigelin la sameeyo in wixii laga qabanayo oo nafaqada kor loogu qaadayo nafaqadarada lagula dagaalamayo in iyada qudheeda wax laga qabto waxaan marka bogaadinayaa runtii hadda inta aan hadda halka joogay xafiiska kan waxaa aada iyo aada uga soo qayb galay UNICEF oo wadda hawsha iyada ah waxaa ku soo biiray WFP oo runtii aada iyo aada mashruuca kan Sun Movement runtii awoodda saaray waxaan rajaynayaa in hay-adaha kale oo for example kuwa inala jooga iyo kuwa maqanba inay iyaga qudhooda xulis ka saaraan wixii aanay hadal noqon iyo shirare ee wax ka qabashadeeda ay iyana ka soo qayb galaan oo xil weyn iska saaraan Soomaaliya nafaqadaradu aada iyo aada bay ugu badantaho waan la soconaa waxyaabihii hadda laga sheekeeyey baa keeni kara wixii aynu ka qaban karaa waaba iska yartahay laakiin innaga dadaalka iyo wacyigelinta waa muhiima waxay gelaysaa sector walba waa gelaysaa quality controlka